qofku haduu dhaqaale ka fiican yahay ma wax walba miyuu ka fiican yahay, haduu aqoonta maadiga ka badiya miyuu ka badiya nolosha kale, miyuu moralka yahay bini aadamku uu ku daydo. Waxaynu u baahanay inagu inaan isweydiino identity-ga kumaatay man ana, inaad marka hore isweydiiso kumaanahay, maxaan u noolahay, maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto, maxaan u joogaa. Yacni waxay isweydiinta leh war maxaad u nooshay inaad isweydiiso. Waqti yar baad horta haysataa, 60 sano, 70 sano, meelaha kan laga yaabo 15 hore inaad caruur tahay, waa un wax kontaneeya sana baad haysataa. This 50 years nolosha maxaad ka qaban kartaa inaad isweydiiso? Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa moodal ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad waqti yar joogayso, waqtigaa yaraad joogtaana inuu yahay waqti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. Waxaad og tahay in aad dhiman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhira la imanayo. Waqtigii yaraayaad joogtay wixii aad qabatay inay lagugu xisaabin doono. Yaa moodal ku ah markaa, yaa tusaale ku ah? Ilaahay baa qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyada ka soo waramay buu wuxuu leeyahay, ulaa'ika alladiina hada allah fabihudaahu muqtadih, kuwaasi baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala waa kuwii alla hanuuniyey, ee fabihudaahu muqtadih hanuunkooda ku daya baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ciddaynu ku dayanaynaa waxa weeyaan bini aadamkii ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa. Waxaa alle dad abuuray, waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaaya ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. Nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu moodal u noqdo ama shaygii bini aadamka oo dhammi uu ku dayanaya inuu noqdo. Waxaan ku dayanaynaa min bacdi daalik, kuwa iyagu rabeeyeen oo kobciyeen. Haddaad fikraddaasi qaadato, waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. Qofkaan ilaahay garanayni waa wax ma garato. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. بالله عليكم احنا دي ويديني هدي إن أنت إسقاوي سا إسقاوين كفاني سادو محد مروق فاني كري ويد يعني ساي معقول طي هدو كان قال لما كفاني يا إلهي من رميسني إلهي من رميسني سادو كفاني كري ويدا أهل النار بانا هدو كو كفاني أهل جنة أنا سادو كفاني كري ويد geedi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janno arkaya? Dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto? Waxaan kaaga digayaa inaad xijaabka la khajisho ama salaadaad la dhuumato markaad iskuulka salaada ku tuko, waxaad si leedahay talo xagaad ku tukataa. Markaasaa laga yaabaa inaad ureegto mid idhaaha musqushaagteeda aan ku tukanno, jaranjarada hoosteeda aan ku tukanno, meel aan ili kaa qaban baad daydayaysaa. Sababtu waa maxay? Waxaan baad la khajilaysaa kula yeeliita. Waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay, safkii sax ahaa inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin. Inaad isu dhigto inaad moodal noqoto dadka inta kale ay ku dayato, ma ahayn inuu iskuulka moodal ka noqdo inanta timaha kala jeexda, ee naasaha qaawisa, ee marada yara gaaban seeta. Waxay taasi qof laga yaqyaqsooda inay noqoto, inaad adigu maradaada iyo asturkaaga tusiso inaad tahay the right person, dhaqan ahaan, aqoon ahaan, waxa la baranayo, wax kastaba inaad adigu tahay the right person. Idan ku dayashadu waxay ka bilaabmaysaa inaan marka hore inhizaam nafsi inagu dhicin, inaynan jabin, inferiority complex inaad marka hore adigu qaadin, cuqdad nafsi inaanay kugu dhacin aan sodhan. Xijaabka waxaa laga yaabaa markaad masaajidka imanaysana inaad chiqis ka soo siiso, iskuulka markaad tagaysana mid la yara modify gareeyo, dhanna surwaal ka yara ah, dhanna funaanad yarka ah, meelahanaad masar yar ku duubto, waa modification. Xijaab aad modify garaysay maya, ha modify garaynin. Sida ugu weynye u qaado, aragna you are the superior, adaa ugu sarreeya dadka, waayo dariiqii ilaahay jeexay baa taagantay. Idinka aad tusaalihii la rabay in lagu dayda, idinku cid idinka liidata ha ku dayanina. Ilaahay wuxuu inooga digayaa dadka gaaleed hawadooda inaynu raacno innagoo ka tegayna xaqii alla soo dejiyey subxaana wa tacaala.
laba halba la idinka baahanyahay oo inaad garato waxa tahay iyo waxa rumaysantay oo ah inaad garato inaad muslim tahay muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyay ilaahay xaggiisa ka yimaada ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso inaad garato inaad adigu markaa dunida moodhal u noqoto inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa maxaanad se ka qaadan karin mas'aladaasaan dib ugu noqonayaa qofka muslimka ee moodhalka ahi dariiqa aakhira loo maro isagaa haya adduunka ka loo marana isagaa haya laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaada bashariyada ama bini aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa wixii ka ururay ee cilmiya maalan ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama kombyuter ha noqdo waa wax bini aadamka uu kala dhaxlay oo ka soo ururay taas cidi kaama xigto qofka muslimkii meeshuu ka helaba isagaa xaq u leh waad ka qaadanaysaa idan brofesorka ama macalinku waxa ku saabsiisan culuumta la baranayo waad ka qaadan ee waxtarka leh ama waxa ku saabsiisan dhaqanka kaljarka diinta aragtida nolosha saa nolosha loo qiimaynayo viewgaad nolosha ka yeelanayso adigaa macalin inaad u noqoto lagaaga baahayo waayo adaa tii saxa ahayd haya adaa tii saxa ahayd haya marka adaan lagaaga baahay inaad dunida macalin ha noqotid laakiin ceebteenni waxa weeyaan teenniina garanba mayno taynu rabnay inaynu macalin ku noqonaynan garanaynin taasaa waxay keentay inaad noqoto weel madhan oo wixii lagu shubaba qaadan kara caalamkaynu maanta joogno waa caalam la yidhaahdo cuquusha waa la weeraraa caqliga bini aadamka waa la weeraraa si wixii la rabo looga dhaadhiciyo wuxuu amaha xumaado amaha fiicnaado waa in cidi uun danka leedahay mithaal basiidaan idin siinaya maalan augustii dhoweyd 11-keedii anigoo toronto jooga n t v shiday CNN baa ka soo baxay CNN markaa nin baa la wareysanayaa ninka la wareysanaya wuxuu leeyahay qaanuun baan raadinayaa ah in la sameeyo adduunku gaar ahaan united statesku maraykanku inuu ictiraafo maalinta nigiska buu leeyahay nigiska soo ma taqaaniin andarweyarka andarweyarka buu maalin rabaa in la siiyo waa kuwan maalinta aidiska maalinta waxaa maalinta soo ma maqashaan wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo signatures buu ururinayaa 50,000 buu marinayaa 50,000 oo signature buu marinayaa saxeex ayuu soo ururiyey wuxuu rabaa inuu badiyo saxeexyadaasoo 1,000,000 gaadhsiiyo si uu kayska u noqon karo kays stuurtiingahoodii yacni kongareska la hordhigi karo oo markaasi looga doodo maalinta nigiska waxay weydiiyeen maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa bay yidhaahdeen wuxuu yidhi markii aan daraaseeyey waxaan arkay buu yidhi suuq dhaqaaloo fiican inuu ku jiro waxaan dareemay buu yidhi nigsaanta lagu xidho maraykankan xisaabiyey waa $13 billion baa ku baxa buu yidhi haddaan maalinta nigiska sii sameeye buu leeyahay markaa waxay noqonaysaa waa market aada u cajiiba markaa marketkaasaa rabaa inaan qabsado buu leeyahy si uu marketkaa u qabsado ayuu ummadda dhan wuxuu rabaa inuu u sameeyo maalintii nigiska maxaan markaa maalinta nigiska tusaale ugu soo qaatay yacni waxa weeyaan waxaan laynoo sheegaya tirada badan leh nolosha macno kama leh innagunbaa wax waynu aragnay waxa magac lagu tiriyey waxaa laga yaabaa maanta hadday aan idin weydiiyo nebi muxamed imise caruuruu dhalay inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doon laakiin haddaan idin weydiiyo david beckham imisuu dhalay waa la wada garan karaa waayo beckham iyo maradona iyo kan iyo hebelada tani waa laynoo buunbuuniyey dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay laakiin riyali haddaad caqli fiican ku eegto maxay qabtaan caag baa loo neefeeya
تبتمي إريا ليرا هذا لوا برود دحجليه سو أنت ما أنت أصلاً نالش بناء ده كم حكوا كرديسة عاق هديلا نفيو أو تبتنا لوا برود لقى دحساره حبكم ما كرديسه لكن وحلا أقول ترى قال ينقاب كان ليرو فكر سيو وحلا يدينك كان عاقل النفية لما ذا برود الدح بيو أفرت مليون دولار كقطع فردي مليون دولار أيو كقطع وحشرة وسترن يوروب دلين رضا وحلا أقول ترى قال ين لا مشغوليو قفكم أركو دلين رضا ين لا مشغوليو قاب وحبر شور دارين لجليو الله بيو طبعا صرنا ضوضة وأصليا كوسا ليسان إن دأدا إن تكيري قفك أصل الله هيكره أن السوق شقضا يو حسيوسي وقالين مرة بعد إن قفكا لمشقوليه ولقا مشقوليه قضاياتك بلشادة مثلا يوروب لحدا ندى وحي كوه الرئيي دلن يرادو خطر بيكو هايين سياساتك يوروب وحا بدلي تري لحدا ندى وحي كوه الرئيي أرددى جامعاتك كوشرا فرانس وقال 1968 كي أرددى جامعاتك انقلابات دي يدي وحي سمية وحي قرق أقادي إن مر لبات ثورة الفرنسية دي بلو انقلابة وحي هانشر شعيين تي هرادول كي يغوط ترادة بدناي كفا إذا استندالين يرو شوغي جامعات كي يوحي كهو سيي لكن داد كاسي سي سوق السياسة دلوغة سارو وحي لو فكري سوق عصبين لو سمية سبورت ان موسيك بالقلي qofka dhalinyarada waxa la yiraahdo caalamkan siyaasadani waxa ka baa caalamka la dadku leedahay caalamka aad leedahay waa maxay ama waa music demdemta dhageyso iyo un dadka qaylinaya oo wali waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin literature ka hadii leego dadkan qaylinayo dhame cabaad ayaa wax ay ku hadlayaan ma jiro waa un iska cabaad lagu daray music lagu daray iyo kuwa la yiri kubada area kubadu waxa laga yaabaa inaad isleedahay war mustafa maanta ma sport ugu doonayo wax ka sheego ama waceebayo qofka bini'aadamka ah inuu jirkiisa kala bixiyo oo dhisa waa wax fiican caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican waagay kubadu wax caafimaad uu loo adeegsado ahayd hobby bay ahayd hobbyga maxaa la yiraahdaa qofku shaqo haystay waxana hobby ahaan buu samayn jiray ma jirin nin yiraahdaa inuu kubad baan ka shaqeeyayo intaan u soo kalaho lacag lagu siiyaa ma jirin qofku shaqo kale uu ka lihi jiray dhaqtar buu ahaa askari buu ahaa boolis buu ahaa siyaasi buu ahaa shaqo kale uu haystay kubadna waa ciyaari jiray kubadu markaa waxa iska ahayd nooc entertainment yar oo fudud iyo inta ugu badan la wuxuu qofka bini'aadamka isku dayo jirkiisa inuu ku kala bixiyo laakiin kaa waa laga saaro wax la geeyo suuqii dhaqaalaha waxa laga dhigay shirkadka ugu waaweyna maalqabeena waxa laga dhigay inamada yarar ka dhex boodbooda in mid waliba 40 milyan qaato waxa laga dhigay in dadko dhan usbuuc dhan dunida oo dhamay TV-da hor fadhida la yiraahdo koobkii dunida la ciyaaraya koobka dunidu muxuu yahay usbuuc kale in la hor fadhida la yiraahdo koobkii Yurub baa la ciyaaraya dadkii oo dhan koobabay daawanayaan waayo waa moralis loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan waxa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin subaxii markay iskuulka isugu timaadaanba waxaad tiraahdaan xal ayaa badiyay liiga ka sarreeya toddobaadkan Manchester United baa ugu sarreysa iyaba lagu muransayay Real Madrid baa wada maxaa waxan keenay waxa keenay waxa weeyaan iyada ay luntay huuyadii ama identity-gi qofku waxaanu baahanahay inagu inaan isweydiino identity-ga kuma tahay man ana inaad marka hore isweydiiso kuma nahay maxaan u noolahay maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto maxaan u joogaa haddaad taa garato waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa marka yaa moodal ku ah yaa tusaale ku ah aad ku dayanaysaa waxaynu u baahanahay inaynu garanno inaad tahay qof muslima qof muslima oo ilaahay rumeeyay subxaana wa tacaala waxaad garanaysaa noloshu inaad waqti yar joogayso waqtiga yaraad joogtaan inuu yahay waqti lagu itixaamayo lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato waxaad ogtahay in aad iman doonto dabeetana lagu soo bixinayo aakhira la imanayo waqtigii yaraayaad joogtay wixii aad qabatay inay lagugu xisaabin doono yaa moodal ku ah marka yaa tusaale ku ah ilaahay baa qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah
إلهي سبحانه وتعالى أنتو أنبياء كسوا والرمي بوحليه أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده كوا سبا إلهي إلهي سبحانه وتعالى وكوي ألا هنونيي فبهداه مقتده هنون كودا كودا يبا إلهي إلهي سبحانه وتعالى هنون كودا يعني سلوك كودا نقن كودا قاب كي أفكريين قاب كي عبادي سنيين قاب كي نلاش واركيين سيدي أفكريين إيجا كقد ضيدا بايلا هير إلهي القرآن وسود تشنكر لها سيدي سوء قرآن أودت كلا إذا آخر استوفى فاحسن لكن إلهي وحصاد ري وحي كستو وسود تشير رسول بل سر رعي رسول شو محيق بنيين وحي قبنيين إن نقدان تصالها حيقة تصالها النول لوغو تلقلي بني آدم كوينو كود دايدو سيو ورعو وحا تصال للربائن دادك اللا تسيكو وحا لفرينو يهي وحا لصمين كرو في مقدور البشر بني آدم كاودي سوح كامدينو يهي إنو طريق السحا يهي قام نولولاد كاوغو في عانينو يهي عدي تلمامي لهي ولذلك وحا إنو كوعي العليننا لاني وإنا إنو سيفي عانو الدراسينا أغرانا عدا إنو كود ديان لهي عندما نقول ديننا وحويا بن آدم كي إلهي أبو ري وردن كوي وغفعنا وحال لدد أبو ري وحا وغفعنا أمد والبكي وغفعنا يا إلهي كدورتي والنبي أمر رسول أمد كستيكو وغفعنا يا إلهي كدورتي والنبي أمر الرسول نبي غاية الرسول كاوحا لغو تلقى لينو مورا لنغضة أما شايقي بن آدم كوردمي وكود دينا يينو نغضة وحان كود ديارينا من بعد ذلك كوي يغو ربيين كبعيين حداد فكرة دا سيقاتا وحايا دريمي سايناد آدوغو دوني دا استاد مركاسي اوطاي قف كان إلهي قرانيني واو احما قراتو قف كان إلهي قرانيني سبحانه وتعالى واو احما قراتو أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى عدة ألا قرانيسا مثلا أقونت حلو قيمة يا أقونت وحيك والرميسية وحي ترته سعيك ما انت هو بدل لدتك أقونت أقونت ما هو مبرتان لكن ماركتك وحيك قويسة الله برتها ديمك الله يدين هذا كمبيوتر ساينس بقى ماركتك صعب هذا يعني لقوقو قادنا يا صدن كنا فرتن كنا كرونا بشي وده كمبيوتر ساينس بينو قالينا لكن هذا ماركوت كيس بدلا لذا صحافة ذاك قالس إن صحافة ذا دغوريشة صحافة نمدو يا كمبيوتر نمدو ما هين في عنانت لكن ماركوت كواحد كتشري سيبها أقانتا الله لبرتا ماركوت كواحد كجوين سيدا وق قالس إن واي جنة يجويسة يعني لايف سبانك هذا ماركا ذاك تنولش أنت أدنولانسا أطوار بات سومريسا وقت أدبر أبها أيه يدا كوتشرتي وقت أد علاش هو يدا كوتشرتي وقت أد دنيا كورك يدا صاريت وقت أد حبال كوتشرتي كدي بنوات كصباح يسا وحات كده ما ينسى جنة أم النار نلاش عصرنا مرك الله يسكت دره دين تو إنتي كترتا إنت وق على سبب كترتا هداي تين نلاش أنا تكون نوشاي سيسوية تحسن إلى دون نلاطة يدا تلمامتا هداي تأخرتا هنا وحات وق على سنة يدا كينتا ذات ذلك ورميسا مثلا إن علم قرآن شبرته قرآن شذا علم كسابسا إن علم بن آدم كسابسا برته وحقال سن علم بن آدم كسابسا وحقال الله مدى علم أليه الدنيا أبو ريب كسابسا إن برته وحقال سيئي مخلوقات كعلم كسابسا سدرات دوحي نوباها النهي إن إذا نسو أرق مينورتي يريرو مساكين أو ضدكي kale uu ka sareeyo marka la xajila waxaan kaaga digaya in aad xijaabka la xajisho ama salaadaad la dhuumato marka iskuulka salaada ku tuko waxaad salaadaad tala waxaad ku tugataa markaas laga yaabaa inaad uragto midira musqushaagteeda aan ku tukanno jarjarada hoosteeda aan ku tukanno meel aan ilka qaban baad deydeysa sababtu waa maxay waxaan baad la xajilaysaa kula yeelita waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay safki sax ahayna taagantay iyaguna ki qaldanay inay taagayeen inaad suudhigto inaad model noqoto dadka inta kale ay ku dayato ma ahayn inuu iskuulka model ka noqdo inanta timaha kala jeexda ee naasaha qawisa ee marada yara gaaban seeta waxa ay taasi qof laga yaqiiqsooda inay noqoto
إن أدادوا مرضا دي أستركاغا توسيسو إن أتهاي the right person دقانهان أقوانهان وحالة بران أيو وحكستو إن أدادوا تهاي the right person. إذن كدياشاد وحي كبلا ميسا إن أن مركو هري إنهزام نفسي نغدعين إن إن ننشابين inferiority complex inaad marka hore aad ugu qaadin uqdad nafsiina inay kugu dhacin aan soran xijaabka waxa laga yaaba marka message-ka imanaysan inaad ciqis ka soo siiso iskuulka marka tagaysana mid la yara modify gareeyo dhana surwaal ka yara ah dhana fanaanad yar ka meelahaana masar yar ku duubto waa modification xijaab aad modify garaysay ma aha modify garaynin sidii ugu weynay u qaado aragna you are the superior aadaa ugu sareeya dadka waayo dariiqii ilaahay jeexay ba taagantay the right way ba taagantay misal basiid aan ku siinaya saxaabadu saxaabadi nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam dunidaay furteen lisbonadan iyo viana iyo belgrade iyo moska iyo dhulkan oo dhan dacladeed ay wada yimaadeen muslimiintu ilaay laga gaadhayo China iyo Indonesia iyo waxa la mid ah dhulal badan oo dhulalka ka mid ah kuma furanin dagaal dhulal badan oo ka mid ah waxay ku furteen dhaqan iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo macaamil bay kula furteen waxay ku furteen qaabkay u noolaayeen iyo sidee u fakarayeen iyo waxay basharka u keeneen waxay ku furteen oo kaaga filan Rustam markii ay dagaalamayeen muslimiinta iyo saxaabada rustam oo ah janankii hogaaminayay ciidamadii Persia eeran ciidamadeedii ayaa waxaa la isku galay qaadisiya meel ku taala haatan waddankan Ciraaq loo yaqaano waa intan madaintan madaina Ciraaq bay ka tirsantaa rajaynaya la furanin waxay dagaalkii markuu muddo socday codsadeen nimankii gaaleed bal muslimiintu inay cid soo diraan hal wada hadle Saad ibn Waqas saxaabigii loo oran jiray wuxuu u diray صحابي لدى ربعي بن عامر ربعي وحلو درين ودى هذا اللصو سميه جنن كي اما بغر كي وتي عيد مدى قالت دبتنا وحو يمي اساقو فرس كي سيرا وطا او هوب كي سيحرن ايو ميشي يمي بغر كو حكو طلق علي نيكا كان انو نفسه دهان چبيو دبتنا وحلو دقي رد كاربتكي رد كاربتكي ودى تغاني سماها madaxdu markay dawladda ka soo dagayso kacase la dhigo sooma taqaaniin ee ay soo dul socdaan red carpetiskaas aan meel walba la dhigay dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay wada dahab iyo waxaasi ka samaysan si uu halka ugu qaabilo ninkan muslimiinta uu imanaya ninkan muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay faras yar iska wata oo afar shan bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad baad ka muuqda nin dagaalansan oo soo socday waxay yiraahdeen boqorka looma tago adigoo hubka sitay hubka dhig wuxuu ku yiri anigu idin ma imanay idinka ii yeedhay hubkayga ma dhigay anigoo waxayga sitay hadaan rabtaan inaan u tago waa u tagay hadii kale waa iska noqonaya boqorkii baa loo tago waxa la yiri boqor oo ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo yaani waa aragteen oo dee madaxda hub loolama galo waayo dadka kani ma haddad ilaahay aaminsan oo iskhiyaamaynayaan laakiin ninka muslimka ay qowlkiisu ku dhaqma saasi daraaddeed intuu qowl sameeyo qadri kama dhamaysay waxma khiyaameeya haddana wuxuu hubkayga dhigi maayaa anigoo hubkayga sitaa hadii loo baahan yahay waan u tagayaa boqorka waxa la yidhi boqor oo ninkii hubkii diidi inuu dhigo soo daaya la yidhi maa hubkiisa faraskiisii yaraa buu soo duleeriyay baa la yidhi qadiifadihii red carpetka ahaa boqorka agtiisa markuu marayay baa la yidhi intuu faraskii ka daadagay ayuu barkimooyinkii waaweynaa ee meesha la dhigo mid ku xidhay bay dhahdeen culimada taariikh mid ka mid ah barkimo hoggaankii yaraa ee faraska ugu xidhay dabeetana wuxuu yimi boqorkii boqorkii markaa su'aal buu weydiiyey maxaa idin soo saaraya wuxuu ka fakarayaa dadkan ma gaajo waddankoodii ka keentay ma waxan baa keenay haddii markaa ay tahay gaajo iyo baahi uun waxan wadaa dee waxba la idin siinaya iska noqdaba la rabaa in la yidhaahdo maxaa idin soo saaray baa la yidhi wuxuu ugu jawaabay markaasi ilaahay baa na soo bixiyey waxaana naloo soo bixiyey inaanu dadka ka saaro dulmiga diimaha aanu u saarna cadaaladda islaamka inaanu ka saarna cidhiidhiga adduun oo aanu u saarno ballaadhkeeda isagaa cidhiidhi dadka saaraya min dayqi dunya ilaa sicatiha cidhiidhi adduun buu ka saaraya ballaadh buu geynaya
نيكا كاني محور رميسيه ماشان وقصه على بيت القصيد كو حويان نيكا ني وحور رميسنا انو اسغو يهي استاذ كي دنيدا لو سودري بروفيسور كي لوغو تلاغلاي انو عالم كا وخبره محو بريا وحو بريا وحي السماء وركي الو سيدا نيكا الهي وركيسا سيدانا اد كاستا اسغا كا اقون بدن وايي وحو سيدا اقونتي اوغو سريسي sida awgeed buu wuxuu u soo bandhigayaa isagoo kalsooni qaba ayuu wixii uu rumaysana soo bandhigaya adigana waxa laga yaabaa adigoo muslima oo islaamnimo rumaysan oo caynkan inaad la dhuumato inaad isku daydo inaan dadku ku ogaanin inaad muslim tahay waa wax faalxun waxa leenahay marka waa inaad garataa shakhsiyadaada kuma tahay waa inaad garataa adigu muslim baa tahay kuwa kalena waa gaalo taa macnaheedu waxa weeyaan adiga ku taagan dariiqii saxa ahaa iyana waxay taagan yihiin dariiqii qaldana taa macnaheedu waxa weeyaan adaa macallinkii la rabay inuu dadka wax u sheego wax tilmaamo iyana waa ardadii la rabay inay wax bartaan taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah marada aad sidataa ah maradii loogu talagalay inay bashariyadu ku dayato adaa ah moodalkii la rabay in la buunbuuniyo iyaguna way qaawan yihiin waa meel laga naxaabay joogaan waa hilib waran meel aad looga naxaabay joogaan saa daraaddeed aday ahayd inaad isu dareento inaad tahay qudwadii ama ciddii bashariyada hogaaminaysay horkacaysay ee dariiqa sawaabka rabtay inay gaadhsiiso waxaa aad u foolxun markaa qofkii halkaa laga rabay inuu isagu intuu cuqdad qaado uu dambeeyo inuu isagu noqdo qof ka cabsada wixiisii inuu soo bandhigo billaahi calaykum waxaan idin weydiinayaa haddii inanta isqaawisa isqaawin ku faanaysa adugu maxaad mare ugu faani kari weyde yacni say macquul u tahay hadduu kani gaalnimo ku faaniyo ilaahay ma rumaysna ilaahay baan rumaysanay si aad ugu faani kari weydaa ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanayo ahlu jannaan ahay si aad ugu faani kari weyda geedi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janna arkaya geedi naareed dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto waxaan kelmaddeeda kusoo koobaya waxa weeyaan laba hal baa laydinka baahan yahay inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantahay oo ah inaad garato inaad muslim tahay muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyey ilaahay xaggiisa ka yimaada ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso inaad garato inaad adigu markaa dunida moodal u noqoto inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa maxaanad se ka qaadan karin mas'aladaasaan dib ugu noqonayaa qofka muslimka ee moodalka ahi dariiqa aakhira loo maro isagaa haya adduunka ka loo marana isagaa haya laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaada bashariyada ama bini aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa wixii ka ururay ee cilmiya mathala ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama computer ha noqdo waa wax bini aadamku uu kala dhaxlay oo ka soo ururay taas cidi kaama xigto qofka muslimkii meeshuu ka helaba isagaa xaq u leh waad ka qaadanaysaa idan professorka ama macallinku waxa ku saabsiisan culuumta la baranayo waad ka qaadan ee waxtarka leh ama waxa ku saabsiisan dhaqanka kaljarka diinta aragtida nolosha saa nolosha loo qiimaynayo viewgaad nolosha ka yeelanayso adiga macallin inaad u noqoto lagaaga baahayo waayo adaatii saxa ahayd haya adaatii saxa ahayd haya marka adaan lagaaga baahayana dunida macallin ha noqotid
لكن عيبتين وحويين تينينا قرن بمينو تينو ربنين إنو ما عليكو نقنين نقرنين تاسا وحيك أنتين نغطوه المرن أوحي لغو الشباب قادن كرا ما هنكو سيكو بيا رسوش أما النبي دوا تصالي ياشي دبكا أها إلا أقول تلقى لي قفك بن آدم كي نلاشي دمان تيدينو كغا بيضو هذه قيادية ما ملتاي قرآن كوحينات المامة يا الرسول مدحية سياسيين نغطي نبي داود نبي سليمان وهي رسول سياسيين ومدحة ومده قامسي الدولة حكومتي هذه تهي جهادية دقال أن يكن قرآن كوحك ورمى يا الرسول هذه تهي وحيمك كوشيك يعني حرنما للراديو يدد لحرأيو ومد حقوق ديد اللور راديو رسول با إلهي قرآن كوحك يا الرادي نسي نبي موسى waxay ilaahay ka warramayaa wuxuu ka hor yimid fir'aawn oo dad kale dictator nimo u sheeganaya la aan rabbi diina ilaahayna uu soo direen reer banu israayil ka xoreeyo an irsil ma'iya bani israayil hadaadu baahan tahay qof dhibaatoobay oo mushkilada haysto iyo suu noolan la ilaahay rasuul buu tusaale ka dhigay nabi ayuub la tilmaamay oo 18 sano jiifay oo xanuusanayay oo dhib badan heshay هذا عريلي هي مشكلة دي عري قبصتي يا قابك الله نولا ده الرسول باي لهي تلمام يا نبي يونس أو حوت هذا اللي قضي أو كلون على وش يكون قلي أو هذا نك صوب حي أو إلهي سبحانه وتعالى وقرقاري هذا ضربت عدة قال يا هنو ومدو دي ود قال لن تيو حريسي الرسول باي لهي كورم يا نبي داود أو جالو تلد قال لمي أو مددن كحريي نمان قالاها يعني نلاش شردن كستوات كأكتو واحد هلا يسأل الرسول أحكي اللي قد يني نلاش شردن كستوات كأكتو واحد هلا يسأل الرسول إلهي قرآن كوكا غور رمي وعدي اللي قد يني نلاش التنو قامسي سيدا وقيد أي إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد حقار وقسي تلمام لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا نبي محمد وحيد كسو قنبا إلهي إلهي كد يشفي عن عدي الله سبحانه وتعالى إيا مالتا قيامها رجيني سيد دمع كجيرو إلهي حسيس سبحانه وتعالى وحن كسو كوبي يا إلهي نو قدق يا ولا تتبع أهواءك ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق إلهي وحين أقدق يا ضدك قالت هودو دين إنه الرعنة إنه وكت جينا حق يا الله سودة شيء سبحانه وتعالى وحنا كسيو كوبا يا مرك أورك يقعد مياي إذن كا تصالح للربيع لقود ضيدا إذن كو عيد إذن كلي إذا تها كود ضيانا عيد إذن كلي إذا تها كود ضيانا halay idinkaga daydo laakiin islaamnimo dhaba ma aha in marada qoralay idinkaga daydo waa in dhaqan oo dhan layda kaga dayda dad run sheegaya oo run ku dhaqmaya oo deeqiya wax bixin leh oo ballan oofinaya oo homeworkiisa ka shaqeynaya oo macallinkiisa ixtiraamaya oo dariskiisa dhiganaya oo wixii loo diro si toosan u qabanaya oo quman in lagaaga daydaba muhiima markaasaa tusaale dhabtaa noqonaysa laakiin haddaad xaggana mararka qaadato kalaaskana aad jirtid macallinkana been u sheegtid saaxiibkaana wixiisa aad ka qaadatid kana aad dulmidid markaa tusaale noqon maysid tusaale waxaa tahay waxa meesha lagu hayo marka aad ka tahay qofkii laga rabay hadday waxbarashatay hadday dhaqantay hadday ballan tahay hadday hadaltay iyo waa run la sheegayo قف ستريت فورد ويدا مركات نغطة قف تاسو صعدة موضل كالا ربا اسلامي جينا واكا ولذلك با الهي سبحانه وتعالى قرآن كوحينو قد دقية إن إننا نورن لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن إننا بارك سامبل كان قرنين دينت وحنا آدو قعب سيقا با إننا نقو ددك دينت كعلي نونا دانا هسيو قلينا way diintu haday inaga inaafic weydo waridkeeda anfacaysa soo galasay suurta galutay wa in dadka diinta ay nagu yeedhayna ay noqoto dhaqankeenu inuu dadka daacwo gaarsiinayo waa laga yaabaa afafku inaynu guba adag yihiin inaynan si fiican bay isu fahmin laakiin culture kaaga iyo dhaqankaaga yeedhaya haddaad adigu qof quman tahay
meeshaad ka shaqeyso meeshaad wax ka baranayso meesha aad joogto cidda aad la saaxiibka tahay markaad si quman ula dhaqanto qumanaantaadan baa dacwada ah sheegaysa warkaalaya ilaahay rumeeya ha noqonina markaasi diinta kuwii dadka ka celiya oo bad examples ha noqonina tusaale xun oo dadka diinta ka celiya ha noqonina ee waxaa noqotaan tusaale fiican oo dadka diinta u soo haga waxaa noqotaan dadkii mujtamaca kani u idin wanaajiyey norwijigu saacinka maaha waayo hoy baa layin siiyey waxa cuntaanna waa layin siiyey waxbarashana waa laydin ogolaaday intay doontaba ha noqotee idan waynaynu ka abaalgudnaynana wixii wanaagsanaa aynu sidnay inaynu siino diin baynu sidnay islaamnimaynu sidnay dhaqan fiican baynu sidnay wixii wanaagsanaaye aynu sidnaynana waa inaynu siinaa oo man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah waa inaynu dadka u mahad celinaa laakiin mahad celku maaha inaynu inana barro sida sitamkooda loo buriyo sida loo xado sida been loo sheego sida wax laysu weydaariyo kaa maaha waa inaynu ungdamkooda hanuunin karnaa iyagu maanta ungdamkoodii way u taaglaayi sigaar iyo khamri iyo suuq iyo baliya baas iyo waa in iskuulka shan hablood ama shan wiil oo muslima ay degan yihiin waa in iskuulkan dhaqankiisa bedelaan waa inu iskuulkani noqdaa moodhal la yidhaahda markaasi waxaa loo baahan yahay in dadka ajanabiga muslimiinta iskuullada lagu badiyo loo qaybiyo waa inay noqotaa waayo waa moodhal iskuulka wax taraya laakiin haddaad noqotaan intaa meel ku ururtaan iskuulka joogtaan inuu aqoonta ka hooseeyo iskuullada kale oo dhaqanka ka sii liito oo waxbarashada ka sii liito oo damiinnimada ka sii liito meel kastaa usii fool xumaataan markaa islaamkaad ceebaynaysaa weeye waxaa la rabay meeshaa shan ku joogtaan ama toban ku joogtaan inaad noqotaan toban example oo dadka kale raadiyaan tobankan oo kale in la helo iskuullada kale inay u baahdaan markaasi waxaanu u baahannay toban arday oo muslima in iskuulkan lagu soo daro si iskuulku uu hagaagi karo uu u toosi karo waxaynu markaa isugu nimi waxa weeyaan inaynu moodhalkaasi muujin karno ku dayashadaasi inaynu muujin karno in maanta laga bilaabo aa garataan inay idinku tihiin dadkii lagu dayan lahaa inventionka dadka u keeni lahayd in idinkaa laydinka rabaa markaa maanta laga bilaabo idinka aa dadkii dadku ku dayan lahaa markaa idinkaa laydin rabaa inaad noqotaan dad mujtamaca hogaamin kara oo waxa ay xambaarsan yihiin u gudbin kara oo adoon af uga gudbin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo qaab nololeedkaagu waa inuu gudbiya sharkoodana waa inaad isku daydaa inaad iska cadaadiso khayrkaaguna waa inaad isku daydaa inuu dadka wada gaadhi karo markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ee dhabta ahaa ee ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jeclaayeen markaasaad noqonaysaa qofkii muslimkaee badbaadin lahaa ummadda tan dariiqa saxa u tilmaami lahaa markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ahaa ee safiirka ka noqon lahaa ummadda muslimiinta kale yacni inaad safiir ka noqoto ummadda muslimiinta kale baa loo baahan yahay ama maanta in badan oo muslimiinta ka midi qaabkay uga dhaqmaan halka kani waa very bad examples bay ka yihiin muslimkii ka dambeeyo dhan iyo diinta ay xambaarsanaayeen iyo kaljarkoodiiyo dhaqankoodiiyo aragtidoodiiba very bad examples bay ka yihiin waxaan ku soo koobayaa markaa dad baa idinkaa u fiicanay ha jabina uun yacni dad baa idinkaa u fiican intaad muslim tihiin laakiin cuqdadana infan dareera baanahay iyo kan baanahay iyo minority baanahay iyo waa lay xaqiraya waa la yasayada ka baxa infan dareeraa tahay muslima baa tahay hogaamiye a baa tahay waxyigii samada side baa tahay aha qofkii la rabay dadku inuu ku dayda baa tahay dads waxaa la rabay inay adiga kaa dhaadhacdo haddaanay dee adigaba kaa dhaadhacsanayn dadkiiba dhaadhicin kartid laakiin adigaan rabaa inay kaa dhaadhacdo inaad tahay infan dareere muslima oo ah kii siday waxyigii cirka laga soo diray ee bini aadanba inuu ku hanuuno loogu talagalay kii siday baa tahay then you should be a good example assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh